iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee arrinta u dhexaysa qofka dowladda Soomaaliya matalaya ee wadahadalka kula jiray maamulka Jubbaland xilligii 2018 ilaa 2019. Sax ma tahay? sida taa ii weydiiso kale waayo anigu dowladda mas-uuliyiinteedan ka mid ahaa. Marka dhacdo kastoo dowladda Soomaaliya khuseyso qaar ka mid a qayb waa ka noqon karaa. Okay, marka Jubbalandteeda inaan qayb ka noqdo dee shaqadeeda laga yaabaa inay sabab 2018 saan xogta ku hayo, waxaa jiray kulan dhex maray adiga oo fahda oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaanna taliyaha nabad sugidda ahaa ama mataliyay madaxweynaha qaranka axmed madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda ugu sarreeya laamaha amniga ee Kenya mid ka mid ah. Kulankaasi oo ka dhacay Nairobi looga wada hadlay inaad Kenya ka dalbateen ka dowlad federaal ahaan arrinta Jubbaland ee gudaha ah inay faragelinta ka dayso oo idin kala shaqayso sidii axmedoobe iyo idinku oo kale xilliga idin dhexeeya aad isku fahmi lahaydeen. Kulankaas ma dhacay? Kulankaas wuu jiraa. Aniga axmedoobe inaan mas-uuliyiinkiiyaana la kulanay doodeedana ay ahayd inaan kenyaanka u sheegaynay Soomaaliya arrimaheeda faraha ka qaada, arrinta Jubbaland faraha kala baxa, faragelin Soomaaliya faraha kala baxa, wixii aad Soomaaliya uga baahantihiin xamar la soo xiriiro, dowladda dhexe kala soo xiriiro. Axmedoobe oo fadhiyaana u sheegaya weliba. Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo iyadoo mas-uuliyiin kenyaana fadhiyaan, axmedoobe u sheega madaxweynaha uu farmaajo waaye ma aha madaxweynaha Kenya. Ixtiraamka iyo qadarinta iyo saaxiibtinimada uu muujinayo dowladda Kenya waxaa ka mudnay dowladda Soomaaliya inuu muujiyo. Markaas dowladda Kenya inaad kala hadashaan axmedoobe madaxweyne farmaajo ha ixtiraamo, inta uu ixtiraami lahaa madaxweyne Uhuru Kenyatta, message-ka noocaasa sidee ayuu dowladda Soomaaliya ku ahaa? Axmedoobe yaa keenay Soomaaliya? Yaa ku haya? Yuu joogaa Jubbaland axmedoobe, laakiin waa madaxweyne dowlad goboleed oo yaa Soomaaliya keenay isagoo taangi Kenyana saaran Buksmaayim? Waxaa u malaysaa inuu yahay nin doorasho ku yimi? Hadak waa wax lagu xoreynayay oo ciidanka AMISOM ay ka mid ahaayeen key? Hadda sheekooyinka moogtahay waa isleeleeyihi, haddii la israacraacayana waa israacraacayaan, haddii la kala jarana waa la kala jaraya. Axmedoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaan si kale kugu dhigo, axmedoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa. Axmedoobe waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ka mid yahay madaxda ugu xukunka dheer ee joogtay dowlad goboleedyada. Mana aha annagu ma hayno halka aad ugu yeertay kansar, inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya. 2018 kulankaas waxaan ogaanay xogta sidaad u sheegay si kale inay ahayd, oo ah inaad ka wada hadasheen Kenya axmedoobe inuu madaxweynaha dowlad goboleedka sii ahaado teeramka u bilaabanayay Agoosto 2019, idinkana uu idin fulinayo mashruuciina ku wajahan idinka markaad leeyahay dowladda federaalka ayaan ula jeedaa, idin fulinayo mashruuciina ku wajahan 2020 doorashada inuu xildhibaanada idinka saacido. Sidaana kusoo heshiiseen maya kulanka heshiisku dhammaaday, khilaafu ku dhammaaday, anagu isfahmina soo kala tagnay. Haddii aad dib u xusan tahay taariikhda, diyaaraddii Muqdisho markaan imaaday oo Nelborg kasoo degay, intii hawada aan soo saarnaa waa xiriir Kenya u jirta Soomaaliya. Marka sidee xiriirka ugu jirta haddaan kusoo heshiinay Kenya? Anagu iskhilaafna soo kala tagnay. Kenya marka aad la kulantay inay kaa codsatay in aad ka tanaasushaan dacwadda badda si ay iyana marafka Jubbaland in kugu wareejiyo masaxda? Siyaabo kala duwan. Kulankaas siyaabo kala duwan ma rabo kulankaas inaan kusoo qaado, laakiin dowladda Kenya inay arrinta badda rabtay in laga laabto, arrinta badda ay dowladda Soomaaliya ku pressure gareysay is not secret, dadko dhan baa wada og. Kenya dowladda Soomaaliyeed u dhibaatooday kiiskaasna qof kastoo Soomaaliya og, waana sababta axmedoobe Jubbaland loogu hayo, dan Soomaaliya looguma hayo. Haddana uma joogo dan Soomaaliyeed. Waa eedeyn weyn fahad eedeynta axmedoobe. Anana axmedoobe haddana lama joogo ee aad ugu yeertay inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya. Intii aad joogteen wax yar baan ku sheegaya. Ma jeceshahay inaad bismillaahi wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo mar weyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Kansarka siyaasadda Soomaaliya eray bixintaasaa maanta aanu ka faa'iidnay ma arkaysee waraysigii Fahd Yaasiin qaybta labaad, waxyaabo fara badanna kolley way soo socdaan. Shubankii la sheegayay hadduu bilaaban doonaa
عيبه فربضان باسو صعده احمد مدوبي كوي هاي والغو الشاقي مشروع اجنبي ايكو نحبارتين اني لكن انا قوحان ربا قودهان صومالي دينا دهو بدن كيد صومالي دو موادنين ما احن وحان سيدا سؤلاء يا وحاوي النبي محمد عليه الصلاة والسلام سيدا لقصه ورييي علماء لوغو هاران قل الدين تسلام كوحي الشاقين سمان آخر كا معني امد مدح حنبا الله صايا صابتو حاوي ضدكي يا حماناي هذا احمد مدوبي وحلقي يابا مركو ميل ايماناي ضد با اصفناي اصعبناي باركي سمعني سودو دهاي دفاعاي قبيل نمكو دفاعاي مركا انو حق ما فيرينو ودن يدنا ما فيرينو وحانو فيرينا قبيالة دان فيرينا مركا هرطا صومالي اني توستو شعب كان لقو جرا مدوبي احمد مدوبي ما انت لقو باري مايو wuxuu yahay markaysay dadku way ogaayeen laakiin haddana waa dogtaa meeshaasna tangi kenyati uu ku jooga warka uu cad yahay waana ogeydeen isyaliyal waa xageed badda Soomaaliya keye inay rabtayna qof walba garanay miiskeedi firaaq uu ahaa kuraasta markii dacwada badda la dhigay waxaase ajeeb ah shalay ninka markaysay mikrofoonka haystay ee dadka fariista dhahayay احمد مدوبي على مسارك بيسوي اسكو دي دنا حسن الشيخ وحكا وينا احمد مدوبي انت سوا فهمت وهورو كياتا ادو افرح سنا الضباء اسلا شلي على مسارك وهورو كياتا يا ربيتان كي كينيا شلي دماي ستي محاوقو وينا حسن الشيخ محمود وي وضع هذا لين مرد يكرو لكن سيدا ايال بالليه صوما وضع هذا الوحي اللي هنا دا اللبا اسكو ديكو اسكو اوودا حسن الشيخ محمود يا اهورو كياتا كينيا وحيد الشلي وي دميستي وحيا وفر بدن او حسن الشيخ ان شيغينا وي جيران حسن طبيعي عديس وحا وي معنيه وحي او سميه او دن ما شيغو صومالي او هشيسا الدون كو له هشيسا عالم كو هشيسا صومالي او له هشيسا انتاسي وح دافسي سن او كو شيغايو هبا يراتي مجرو دلكينا وبحي ولا ليال كي مركل بضا أي ربطاء أو دمع وكجرة كو قات كي أوتوماتيك شلي طالع وكرنا ما يستوي أهورو كياتا قات كلا بطة ضبط جدوه دم يروه الصومالي اللي كيناي هذا بقات كي نوع عناية نجا ما ضميرها نوع عناية ما فائدة كيلينا ما العقبة نجا سوق شا مسد دراجة انتو نلاس يا عوس أي كياتي الدولار ديار ده أصارينا قدم كماشي يلا واكاس qaadki automatic waa laga dhameystay marka waan la daroogeynaya mar dhaw waxa weeye reerki oo qadaaya ayaan qaad soo gadanayna way Hassan Sheikh Mahmoud badda iyo qeyraadka ku jira shalaytoole Kenya way kala hadashay mana diidi karo hatta dulkan jubooyinka iyo gado ilaa iyo kulbiyo xuduudeena Kenya waa meeshaas ay wax go'aan uu qaadan karo oo gaari kara ma jiro waxay Kenya ka dalbatay ciidamada SNA loo yaqaan Somali National Army ee jooga jubooyinka iyo gedo in laga soo raro sababta macnaheedu ay Kenya u rabto waa maxay hadii ciidamadaasi sida fiican u tababaran laga soo raro goobtaasi ama goboladaasi ninka Kenyatiga meesha ay geysteen shaqaalaha u ah ayaa soo durkaaya qabsanaaya gedo oo dhan xuduudiisa diinsoor noqonaysa ilaa ibo eela macnihii loo qabanaya markaas kadib dalabka Kenya ee ah ilaa iyo kulbiyo ayay Kenya ku egtahay xuduudeeda kuyo barrow shabeelada hoose bay Soomaaliya tahay wixii inta ka soo jira waa Kenya dalabkaasi ayaa fulay marka su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeye Soomaaliya rajo ma leedahay anigu ilaahay xaqiisa lagama quusto laakiin wax rajo ay leedahay malee ciidamada hadii iyo baarlamaanka aanay ilaahay u bixinin Soomaaliya rajo fara badan ma muuqato dalka way u dhamaatay finish weeye waa lagu kala tagay shalay maceeb baa dhacday mise amaan baa dhacday shalay toole calee masaarkii ma macnihi wanaag iyo Soomaalinimo maya Soomaaliya shalay baa la duugay Soomaaliya shalay baa qabriga loo qoday waa lagu riday si fiican looma duugine aas wadareed baa lagu riday siyaasiyan waxaan sidaa u leeyahay
sharciyi oo dhan baa lagu tuntay ani waxaan ku dhahay xasan sheekh isgoys uu jooga ama diktatooriyadu qaadanaya sida carabaha iyo nimanka reer galbeedka qaarkood ay u soo jeediyeen oo dalkana aan la wareegno ama macnihii soomaali buu ku soo noqon doonaa dalka aan u tashano shisheeye aan la dagaalanno sidii farmaajo oo kale xiniyo isaga raadin doonaa isagoo bareeshar shisheeye lagu haayo ani saasaan idiin sheegay waxaana daliil waa maxkamadda gobolka banaadir sow dowlad maaha baa xukun riday waxay xukun ku riday dad ajanebi ah nin ajanebi ayay xukun ku riday waa sahan iyo gruub iyo kooxdaas oo meel ay ka tirsan yihiin aan la aqoonin maxkamaddii gobolka banaadir oo dowlad ah xukunkii ay riday xasan sheekh maxamuud warqadna sooma saarin ilaan warqad warqadaa lagu buriyaa hadal hadalaa lagu buriyaa dikreeta dikreetaa lagu buriyaa maxkamaddii go'aankii ay gaadhay dowladnimada soomaaliya ninkii xukunka ay ku riday ee dalka ka erisay waa kan xamar jooga sirdoonka mahad yaasiin la fadhiya xafladda inauguration ceremony of 10th president of somalia albaabka jekinka ninka sameynayo sahan group waaya sharcigii ma lagu tuntay mise laguma tuman waxaan rabaa inaan u gudbo brotokoolkii macnihii safiir baa soo degaaya tusaale ahaan imaaraadka oo kale shalay wasiira dowle ra-iisal wasaarihii dhammaa ee soomaaliya ayaa saf u galay wuxuu u maleeyaa isla buskudiiqii haddana makaroonidii annaga ceebaan dhex joognaa walaalayaal meeshaan wax qarannima la sheegto iyo sharaf wanaag way ka dhammaatay bahashaan ey baa lo geliyey soomaaliya waddaniyadda ay sheegan jireen rooble shalaytoole wasiira dowle oo carab ah nuucuu doonaa aado wasiira dowlo ayuu u tegay eraboorka roog guduudan wixii ka dhacaayey waad u jeeddeen waa ra-iisal wasaare iyo wasiira dowle waa danjire iyo ra-iisal wasaare macnihii ra-iisal wasaarihii baa baxaaya wuxuu u tegaaya danjiraha waxaa la rabay in loo diro wasiira dowle kale in loo diro waayo dowladda soomaaliya wasiira dowlayaal bay leedahay soomaan wasiira dowlahan hadduu soo degay hadduu arrimaha dibadda yahay kan arrimaha dibadda wasiiradow xataa wasiir in loo dira ma ahayn waay kii carabka ahaa teendhadii isagaaba ka yidhi meeshii lagu kulmayay caleemasaarka war meeshaan brotokoolka ma jiruu yidhi fiiriya isagayaa la soo dhoweeyey meeqaam saraa lagu soo dhoweeyey ra-iisal wasaarihii dhammaayaa soo dhoweeyey haddana teendhadii markuu yimaadouba ku digtayba war waxaan dowladnimo ma taaluu yidhi meeshaan waayahay ma arkaysee kuraastii oo madaxda inay fadhiisata la rabay yaa dad aan madax ahaynaaba fadhiistayba meel ay ka socdaan iyo meel ay ku socdaan aan la garanaynin taytalkay hayaan aan la garanaynin teendhadii oo dhan way isku dhex qasantay axmed madoobaa makaroofanka qabsaday iyo mid kale hebelow hebelow fadhiiso sidii geela ma arkaysee marka lagu dhex jiro oo kale cunuga dhakalka ameelka soo qaad la dhahaayo toobtaha gaawaha ku sin war hasha macnihi qabo war macnihi mayraxa kasa yaa hebel adiga fadhiiso madaxdiga meesha fadhida dogow axmed madoobe farmaajo markuu joogay oo talada u ahaayey makaroofan inuu soo qabsada iskaba dhaafe waxaa weeye ilaahow naftayda ii bixi hadda ma fahmaysa eraboorku ku owdnaan jiray ha hebelow adiga aayar fadhiiso adiga hebelow gadaal tag adiga dhexda imow adiga inta bannee aa ka dhacday meeshii adduunyadii oo dhanaa fadhidaa lagu abi axmed iyo farmaajo aaday u wada qoslaayeen laba erayoo soomaaliya ku tuuray madaxweynaha hambalyaan leeyahay uu yidhi ha socoto baasha ha socoto hadde waa laislu qoslayaa cirbaana waa layska tumaaya marka horta dowladnimadii ey baa lu geliyey ani marka waxaan rabaa soomaaliya iyo kowda luuliya intaad meel isugu timaadaan adinkoo ma arkaysee macnihii dhahaaya maalinta xornimadaan u dabaaldegaynaa miyaad xafladaha imaanaysaan oo calanka buluugga kor u qaadaysaan oo calanka buluugga dhafooradiina aad soo marsanaysaan idinkoo qalbiya dhafooro midaba calamo qabiille been baa sheegaysaan munaafiqiin baa tihiin mar kalean ku celin doonaa been baa sheegaysaan xan iyo qusacbulaad iyo annagaa kan ah iyo annagaa laandheera ah iyo annagaa sida ah bartaasaad u joogtaan maxaa loo dabaal degaa kowda luuliya macnihii macnaheedu waxa weeye xornimo iyo gobonnimo waay ma xor baa tahay maantay xornimo intay taallaa soomaaliya ma xoraa kismaayo dal kale waay
قدو دلك رواي سيدا قرشاي يعني سومال لنقول استاقي بالشاقطي وهي إن أي إن أدبين شاقي سان وحد دليلوا شلي سومال لنقل الله ساكن نعي مضارات يو فيريا كان ما أنت معارض كبريتو اللي وجهك رواي مضارات كي دورشا اللي قد البناء لي إلا نوفمبر باصوص عطي دورشا دي مصبحين الدورشا مرهو وداني إيو سياسيين تي كل ويصبحين نين قبويعة أو برقة بطون أي دهان أيام مظاهرات كجري الساقي يا حبادة اللي قلو دي اللي قلو فتاي سيدة نالوشا هيك حبادة هادي اللي قلو فتاي يا فيريا كوة كلانا اللي قمرو فنين كان قبويعة بس أي حبادة قبطا وحال لسعودي سياسيين دورا لسعودي أو إساقة أما ديغان كأولا شيء أو كلي إيجا قريقة اللي قمي أدينين لكن نينك قبوية حبادة يفيرك نمبر كو إساقية قبانة إساقية حبادة يمركة اللي قلنا في تيسيدة نالوشة لايفان كأرق ناي قوات دفاعية الدولة دا موصبيحي وحي داهايان أذير رحل دبان با معنير داو عمية وأسكرت حبادة يكوري داي الله موقتاي وحولي ما يا أذير جين قد باكرة قويسي كا جين قد باكرة قويسي حبادة أذير وابين حبادة كوبا كاسي جين قد باكرة قويسي معني جهنقاد هاتي كلا قويني سبرقة بطول نيكا قبوي كوة كلا إساقة إلا سعودة جهنقاد محيو قوين ويس معني برقة بطول جهنقاد هاتي كلا قويسي لأي رسو مان ها إساقو حبط لقود وفتي وميد يافران كوة إساقة إيغانا جهنقاد محيو كلا قوين ويس برقة بطول صفكة ها مركة منافقة دينا منافقة دينا يا قبيلة دينا أنا جو تاكتاعم بدل كنا لقى قادن إنت أنا إسحمينين مرك ولا ليال قاد كي ولا صوف صحي سفي عن هلاو راح يستو ما أركيس دميرها ويقيلة يان حتى أري أربات كان سلامينا سديت تعبين وأنا جو مرقان سن ميرو لأن ميرو جو مرقان وكبري ذا أري عن دهينا بلاكس فديا السلام عليكم هذا مفهوم إيسا دميرها نو مرقان مايا مانكال كي كنا صنايا هذا ما فهمه إيسا هالصعوته عشير بانتو مانا إنا بحلو قليه على مسار صوماليات باكرد عيبه لقليه ماشا وحا لكيني وحا كوني كيي كوات لانتو أغادين فيريا أيا كوني كيي يكوى محاعة ونيكين أيا لكيني إسلام الله على مسار مدحوين الصوماليات دو يهي محالو أركواي عياري تنظب بدنا إهودان كاها إقومية دميلان تصالي دل ريبي محلو أركواي شابة محلو أركواي أو كن سجال بقول كنت ميدي الجابت يبول إيه اللي يقول دل جري محلو أركواي والاي محلو أركواي محا معني صار لوجا أركواي صار كمايلان محا استونكي أف جوي أكل لوجا أركواي محا شاري لوجا أركواي وحكا قصي درن شواري بافرديا هذا بقى لولك لقيب صنع ينا ولولك الدجل يمرفله كو يدقل يمرفلا أهانا انتي اسكو مشغولان اي مشغوليهين او تشواري ماشو فرديا كي يا حسن شيخ يا احمد مدوبي ماشي وكل شيء تشواري وحيكوتها لجبوينك الله قهدلا هذا الكمالي لفتا قرين اوي لولك اللي قيب سنة يوار لولكو ماشي اللي ربي انا دقال اسو ديارقن نو اي دهان لولك معنيه اللي قوين ايو او لقو قرقرطم ايو او لقا قنعسان ايو لولكو ولا ليال وصاكو بدل كاسي أي بلوج ليه سومالي رجما لا ذهى أذن كان إذا ودينا يعني أنا جر رأي جيجي رجدا إلهي لقى مقوس تنحريستيس لكن إذا ماذا يحل دبا نظر هدوسا إلهي أبحن سوماليا كويس كل مات سوماليا الضب مجفت وحبرة تقال يا دولة نما يا شرعي وحاسي معني أي بلوج ليه قطب كاسي سجى ماشان كل دافني سوماليا هلود عينا مرني كرنيه waa iyo duco waxa loo duceeyaa dadku markay dadaalayaan isku duuban yihiin caadifad iyo qabyaalad ka baxsan yihiin wadaniyad ay ku beeran tahay haday wax ka dhimeen ducadu waa lagu dhameystira laakiin dad balaayadaba iyaga falkinaya oo fududeynaya sida dalka loo qabsanaayo dad looma duceeyo kuwaasi hadda ma fahmaysa sida Soomaalida maanta oo kale macni qabyaalada ayaa kala weyn wadankooda wadankooda oo la qaadanayo heer hebel in adeerkiisa dhulka dhiibayo taageeraya marka dibkaasi laay laga baxayo ma dhawaa mana dhawaa mana dhawaa marka Soomaaliya
rajama leedahay su'aashaydu waa taas lafta gareen waa lagu soo maqan yahay sida lagu soo maqan yahayna ma sheegay laakiin aadan madoobe iyo rag baa soo dhawaaqi doona dhawaan wax ma ka qaban doonaan mise kama qaban doono ma ogi aadan madoobe iyo ismaaciil haniye iyo rag kale hadday muqdisho fadhiyaan iyaguna way inta xamar timaaday oo madaxweyne maamul goboleedyada ah ninka ugu hubka badan lafta gareen u ah lafta gareen hubka magaalada muqdisho uu la yimaaday carre edeg ba way ololeysaa hub soomaaliya aan lagu haysanna waa lagu arkay waa la yaabay aninka ma sheekayn karo lafta gareed macnihi qaabka uu isu soo hubeeyey muqdisho markuu ka soo degayay maskaxdaadaay macnihi waa caqliga bani aadankaa diidaay si waalan qoorqooraa ku xigay qoorqoor baaruud wixii la arkaayay bani aadan lagu halaagi karo isagan xamar uu la yimaada axmed madoobaa saddexeeyey marka intaas wixii sii dheer su'aasha ka jawaaba soomaaliya rajo ma leeda haddii haa ay tahay jawaabta idinkaa iskale haddii maya ay tahay jawaabta idinkaa iskale faahfaahin waa idin siiyey hal si fiican ha loo marqaamo ma arkayse islaamaha sideed saaxiibeennimo odayga markuu yimaado ha dhumaano ma arkayse nashunay soo carar balaayo kugu dhacday. Si fiican baa loo marqaamay arigaa la salaamay waa idin salaamayaa jimco wanaagsan soomaaliya horumar ma gaadhay fardowsa.